xidno badda cas 24 TV. Sheikh Salaban Saciid Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxiix xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Sinaayo oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaliilay in muddadii 2 sano ahayd ee ay talada waddanka haysay aanay dalka ka qabanin waxqabad la taaban karo. Isagoo hadalkiisa sii wata, Sheikh Salaban Saciid Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in intii ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay ay waddanka ka dilaaceen jabhado kala duwani oo xukuumaddan u yaallay oo brioritigeeda koowaad ahaa maadaama doorasho dhacay oo musharrixiintii kula tartamayay isaguba ay ku ololeeyeen qaab qabyaaladeed oo bulshadu ay qaybsantay. maadaama madaxweyne uu noqday mid doortay iyo mid aan dooranba, arriga koowaad u yaallay waxay ahayd sidii uu nabarradooda u dhayi lahaa, bulshadana u midayn lahaa, qabyaaladana uga saari lahaa, qaranna u tusi lahaa. kii doortay kii aan dooranna uu uga dhalin lahaa uu u tusi lahaa inuu isagu madaxweynihiisa. madaxweyne Muuse Biixi wuu ku fashilmay, waa ku fashilmay inuu ummaddiisa inuu mideeyo daayo way sii kala fadhiisatay oo intii isaga isugu xornayd ee isaga u codaysay ayaan maanta isugu xulnay. waxa dhacay waa markii koowaad ee jamhuuriyadda Soomaaliya muddada 30 sanadood ay jabhada ka dilaacaan darafyada ah, hadday tahay darafka bari iyo haddii ay tahay darafka galbeedba. madaxweynuhu siyaasad saxa kama yeelan, laba xaal mid baa u yaallay: inuu xoog ku qabta uu yaallo qarankiisa bido, inuu xoog inuu xaajo ku dhammeeyo oo dadka jabhadahee u baxay ka soo xareeyo, iyadana way u taalay. mid kastoo ummadda dhaca buurtu gelayaayo qabanay. marka madaxweynaha ayay u muuqanayn 4 qof ee buurta galay, ha eego mid dad laayay baa barito odhan iyo jabhadda caaraan ku biiray, isagoon caarana ku biirin kuwa galbeedna ku biirin, sababtuna ay tahay jeriimo uu dalka ka geystay. markaa meelaha lagu gabadaa amnigay kharibaan. waxaan iyadana ka xumahay, madaxweynuhu wuxuu la kulmay haldoorkii reer Soomaali, wuxuu la kulmay beeshii uu ka soo jeeday caare, wuxuu ihi askartii waan cafiyey, caarena maan cafiyne maan saamixin. waxay u muuqanaysaa inaanu midna cafiyindii, ilaa ninku u baxay waa ninka meesha hogaaminaya. hogaamiyahaagii maan cafiyne, adigu magaalada kaalay dacid kaa dhageysanaysa ma jirto. taana waxay ku tusaysaa inaan arrintu inay gabagabowdo, inaanay madaxweynaha dhabka ahay diyaarna aanu ahay. dowladdii siyaad barre xoogga weyneed waxaa ku dhiirsaday reer miyi fahmayu. dowladnimadu waa haybadda, haddii reer miyigu ku fahmaan inaanad waxba qaban karaynin, reer miyiga kaa dhacsanaya qori. siyaad barre waxaa riday reer miyi fahmayu, iyagaa qoriga ku ridayay iyaga. hadday dowladda dadku ka haybaysan waayaan oo dadka hoose ay ka haybaysan waayaan, amniga faraha ka baxay. runtii qarankeennu waa curdin. Somaliland dhiig baa ku baxay, dad baa u soo dhintay. 20 sanaynu u sabraynay, 30 sano ayaynu maraynaa oo aynu dhisan nahay caalamkana aynaan ka ictiraafsanayn oo aynaan baasaboorkeennu soconayn oo aanu soconaynin dhibi inaga haysataa bixideenni oo kii xanuunsanaya dhakhtar loo dirayo. dadku maxay u sabrayaan? dadku waxay u sabrayaan qaran baydin maalin heli doontaan bay u sabrayaan inaanad horumar la taaban karo oo muddada 2 sano madaxweynuhu gacanta ku hayay dalka aanu ka qabsoonin. burco imika way xanuunsanaysa. koodoodu yaa galay mugti, weli tiim ka socda iyo wasiir caafimaadka oo ka hadlayo le koodoodu yaa galay xaguu ka yimi ma jiradi. madaxweyne Muuse intii uu dalka qabsaday 2 guriba xadhigga ka jira. markii laga yimaado gurigii wasaaradda awqaafta dowladdii hore ay dhammaysay oo ku bilaabay xarika ay gashay hay-adda aafooyinka iyo guriga guddida qandaraasyada oo budgetkii dowladdii hore ku jiraysan, labadaa guri oo waxa ku baxayna aanay badnayn ayuu madaxweynuhu 2 sanadood oo uu dalka qaranka hayay ayuu qabtay. marka laga yimaado faankooda keliya isugu ururay shaqo qaran 1500 qof baanu shaqo qaran gaarnay, milyan milyan baad u qortay
si cashwaayna waa loo kala diran aqoon ku dhisnayn wasaaradda caafimaadku ha qaadato wasaaradda waxbarashada 700 qof qaaday xagee kala geysa 700 qof suuqay taageena shaqada looma abuurina milyoonu baa loo diraa madaxweyne muuse waxaad moodaysaa inuu dimuqraadiyadeena si baabinayo amnigiina askaraha dabadaha ka muuqda darkiis labadaas inuu qaranka ku iibgeynaa labadiiba way liitaan madaxweyne daahir riyaal ka ahayd 4 doorasho ayuu qabtay isagoo budgetkiisu yahay 94 million halka maanta budgetkeenu maraya 400 billion buu maray miisaaniyadii laakiin daahir riyaal waxa 94 million buu golaha deegaanka ku qabtay golaha baarlamaanka ku qabtay tii madaxtooyadu qabtay ma hayna maanta 400 million iyo iska daba wareeg maanta riyaal raac kee berri toolana ali raac keed saa dambena kaa kala socotii Sheikh Salaban Saciid Cali isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka jawaabay eedo dhawaan uga yimid wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland. Dhaliishaad waxa ku badatay Cabdullaahi xukuumadii hore. Lacag bay cuntay, wariyay dhisatay. Waa markii koowaad xil lagu magacaabo xukuumadii hore. Wasiirka xigeenkii loo magacaabay amnigaad hayda amni darada ka shaqeeyay. Rasaastii dhacdaba Cabdullaahi ka dambeeya booliska baaray. Faaskooladiisi ba halkeer maraysa, qorigiisi ba halkeer maraya, waxa subay baaray. aniguna berbero waxaan kaga noolay oday weyno u taliyay aduguna berbero waxaad kaga nooshay deegaanadeeda qaar inaan degmooyinkeeda qaar tagi karin waa Cabdirsaaq Qaasim Jaamac wararka telefishinka badacas magaalada berbera kata diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo in si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso